Masuuliyiinta shirkadda korontada ee gaarka loo leeyahay oo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jiray ayaa mar kale dhaliilo xoogan u jeediyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland. Waxaanay ku eedeeyeen inuu sii hurinayo khilaafka u dhexeeya shirkadda korontada, waxaana masuuliyiinta shirkadda ay ka hadlay kala ahaayeen maareeyaha shirkadda korontada ee National Sheikh Maxamed iyo maamulaha shirkadda Gaafan Electric. Iyagoo arrimahani ka hadlayeen waxay yidhaahdeen: ka hadlo buugan yar ee loo sameynayo la doonayo in lagu dhaqo meesha ayaa laga faa'iidaystay ummada oo san baawar ka faa'iidaysatay siday doonaan bay u dhigeen. Maantana haddaan awoodda wasiirka meesha laga saarin uu leeyahay waa nin dareesa baawar weeyaan, waxa weeyaan waxba inooma hagaagayaan. Golaha baarlamaanka waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay waajibaadkiina guta waxba la idin yeelin maayo. Waxa maanta ii kallifay in aan ka jawaabo wax iminka runtii odayaashii hadlayay iyo nimankii mas-uuliyiinta sheeganayay ee iyaga oo aan wax war ahaynin oo mas-uuliyadoodii gabay oo kursi iska fadhiya waxa ay shaqaalahoodu ku kacayaan ama cid kale ha wado ama iyagu ha wadaane inay yidhaahdaan waxaas ma jiro. Ninka haddaad disho dee lama duudsiyo, wixiisa haddaad burburiso dee waa loo yimaadaa. Waxaa la yidhaha walaal maxaa iyaga kaasoo gaadhay, waan ka xumahay. Waxalla waxa ogtiin ma jirto, inaanoo timaadaan bay ahayd. Marka dad odayaalo wanaagsan baa waxa ay ka hadlayeen inay horumar sameeyeen, cidna aanay waxba u dhimin. Dhaqdhaqaaqa magaalada ay ka wadaana iyaga ka xayiran yahay. Horta leydhka daloolo idinka idinkama xayirna, waa isdihizaa baa la yidhaha, taasoo kale ciyaar ciyaar baa la yidhaha jees. Annaga xaraf iyo haddaa la yidhaahday boqol jiro oo aan cidi noogu imanin 20 sannadood oo faynuuskii aanu ku soo gaadhnay aanu laga furtay ayaa joojisay cishadii dhaweytoole. Shirkadahani waa shirkada taariikh leh oo waqti dheer dadka u soo shaqaynayay. Shirkadda ugu yar baa 20 sano shaqaynaysay. Qaarkood waddanka waqtiga lasoo galay bay la bilaabmeen, laakiin ma u malaynaysaan haddaan runta idiin sheego inaa u ekaanaysaan xisaabad aan noqonaysaan oo lacag haysta weliba oo ummadda masaakiinta ku duudurinaya u noqon maayo. Dadka masaakiinta inta leyr ka jirtay khasaaraha gaadhsiin haddana leediin annaga ayaa leyr u shidna aad leediin anugu ku noqon maayo. Hadday sanbaawar yidhaahdeen leyrka dalka kootana looguma xidhin, waana cadceedda kuma qarin karo buugga. Sanbaawar koota waa loogu xidhay leyrka dalka, cid kalena kama shaqaysanayso, ciddaan ku biirin ma shaqaysanayso wey. Haytayshankii ay ka soo bilaabeen tuulada la yidhaahdo magaalo Bacaado wuxuu marayaa buurta kala jeexan, kay ka bilaabeen magaalo Ugaasti wuxuu marayaa Haleeya, kay ka bilaabeen Biriishka Hargeysa ee weyn wuxuu maraya airportku dhaafay. Waxa kuwanuna hawsha u wadaan intaa leeg. Shirkadaha kalena hal beri u taagi leeyihiin, annaga shirkadahayaganu odhan mayno. Biciidkaan dili doona sartiisaan kaba idinka toli doonaa. Waa dhaalantee taas, iyo waxaynu isku haysanaa wax kale maaha ee aad nagu diidantiin ama aad nagu cadaadinayseen. Waa qiimaha qaaliyaya soomaha annagaa diidni. Ummadayda waa u turaynaa annagoo 0.4 iyo 0.5 qaadayna ayaanu iminkana hoos uga sii dhigayna. Maalintii horena aanaan la hadlay warbaahinta guriga igu yimi, leyrka noo baxana waa leyrka indhabir indhabir, sidaasay xaqiiqadu tahay. Leyr kalena nooma baxo, ilaahay nagu ogyahay. Qoladaa hore leyrka sheeganaysay sanbaawar, dee qola aan leyrka idinku jirin ha sheeganina. Waxaan xaggan ka sheegayaa leyrka indhabirta 20 sano uu noo baxay. Markii hore noo ka hadlay ninka odagaana ee beenta sheegana wax ka jira ma jirto. Maalintii dhaweyd leyrku naga go'ayna si kadis unbay noogu yimaadeen miidiyaha, wayna wareysteen sidii arrinku ahaabaanay u sheegin. Iminkana sidii unbaan sheegaynaa annagu sanbaawar macmiilu ma nihin, indhabirta ayaanu macmiilu nahay. 12 sano ayaananu shidanaynay indhabirta. Waa kale mar aan isku dayn in arrintan wax ka weydiino mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Way ka gaabsadeen gebi ahaanba in arrintaasi ka jawaabaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.